digniin waxa bulshada Soomaaliyeed looga digayaa roob ku xoogan ee dhawaan la filayo in dalka ka daan ayna sabab u tahay xaaladda El Niño kuwaasi oo geysan kara fatahaado iyo daadad aad u farabadan oo ka dhaca dhamaan gobolada dalka waxa si gaar ah looga digayaa bulshooyinka ku nool meelaha wabiga uu maro iyo togogobiyo mareenka ah inay taxadar gooni ah u yeeshaan xaaladda taagan taasi oo khatar gelin karta naftooda iyo maalkooda sidoo kale waxa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed looga digayaa inaysan deegaameyn ama guriyo ka dhisan meelaha biyo mareenka ah si ay uga badbaado naftooda iyo hantidooda talabixin waxa bulshada ku dhaqan magaalooyinka fatahaaduhu ay badanaa ka dhacaan sida Beledweyne iyo magaalooyinka la midka ah ay u guuraan meelaha taaga ah marka ay dareemaan cabsi xagga fatahaada wabiga ah bulshooyinka miyiga degan waxaa talo lagu siinayaa inay iska karkariyaan biyaha roobka intaysan cabin waxaa sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan wabiga hareerihiisa iyo meelaha biyo mareenka ah lagu la talinayaa in wixii ay heli karaan ay isaga buuxiyaan meelaha wabiga uu ka jilicsan yahay si loo yareeyo saameynta khatarta fatahaada ugu dambeyn waxaa bulshada Soomaaliyeed loo jeedinayaa in ay u dhaga nuglaadaan fariimaha iyo digniinaha ka soo baxaya hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga masiibooyinka dalka fariintan waxay idinkaaga imaaneysaa hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA